wa hagaag mudane ku soo dhawo goob joog. Dabcan waxaa ka mid tahay musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, gaar ahaan kuwooda isdiiwaan geliyey. Goormay kugu dhalatay inaad musharax noqoto? Yaasa kugu dhiirigeliyey? Masaluug maamulka ah baa kuu muuqda? Su-aashaadu way guda ballaaran tahay. Waxaan isleeyahay siyaasadda hadda jirta ee Jubbaland lagu hagayo waa midda kaliftay in aan usoo istaago oon isku dayo in aan waddo kale oo ka bedelan waddada hadda loo socdo inaan u jeexo. Jubbaland dadka ku nool iyo 3 gobol ee hadda ay Jubbaland ka kooban tahay, dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay meelihii uu ugu saameyn badnaa bay ahayd. Haddana iyadoo sidaa ah, waa meelaha marka laga hadlayo Soomaaliya meelaha ugu dhaqaale badan waay, kheyraadka ugu badan Ilaahay ku manaystay. Iyadoo islataa naftirkeeda waxaa iyadana ah Soomaalida markii dee jifajifi iyo beelbeel la dhaho, oo meesha dadka ugu fara badan xagga diversity-ga ugu fara badan ay ku nooshahay Soomaalidu. Taas marka waxay kaliftay challenge badan in ay ku keentay caqabado badan inuu dadkan wada noolaado oo wax la taaban karo uu ka soo baxo noloshooda. Waayo Jubbaland hadday wanaagsanaato, Soomaaliya inteeda kale wanaagsanaanaysaa. Taas waxay igu dhalisay marka, maadaama aan xog rasmi aan ka hayo dhibka uu dalkan soo maray iyo meesha uu hadda joogo, khibraddaydu iyo aqoontayduna ay isiinayso meesha hadda taagan tahay in kor looga sii wadi karo, bulshadana dhibka ugu badan dadka uu soo gaaray welina uu haya ay tahay dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka tabarta daran ee indhoolayaasha, cagoolayaasha ay ka mid yihiin iyo dadka maskaxda looga jira dhimir kale. Waxaan u arkaa in ay fursad ii tahay maadaama aan ahay musharaxa ugu da'da yar ee hadda dadka xilka u ordaayay ah, inay mas-uuliyadu gaar ay iga sii saaran tahay in siyaasadda gobolka in wax laga bedelo, in qaabka loo socdo iyo waddada loo socdo ay hadda waddo aan sax ahayn inay tahay waddo saxa lagu rogo. Baabuurka waddada u socda in waddo kaloo ka bedelo in la maro. Taasaa igu dhalisay. Waana wax aniga fikirkayga iga yimid, wax igu dhaliyay dad ma aha, oo wax danqasho iyo dareen dadnimo iyo wadaniyadeed ku abuurmay. Taasaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waay. Ma ku qanacsan tahay qaabka ay guddiga doorashooyinku ay wax u wadaan, iyadoo aan ognahay in musharaxiinta qaybtood ay ka biyadiidsan yihiin qaabkii adiga iyo saaxiibada kula midka ah loo diiwaangeliyey? Horta marka koowaad, in dadku ay fahmaan waaye, Jubbaland maamul iyo system baa ka jira, waqti dheer baa ku baxay, dhaqaale badan baa la geliyey, juhdi badan oo mid gobol, mid federaal iyo mid caalami ah baa la geliyey. Jubbaland hay-adaheedii way u dhammaystiran yihiin. Su-aasha keliyata la isweydiin karo unbaa ah, si fiican ma u shaqaynayaan? Haddaynay u shaqaynaynin, waa maxay ciladu? Qaabkee loo wanaajin karaa weeye waxaa laga hadlayo. Marka Jubbaland dastuur bay leedahay, hay-adaheedii dawligu way u dejisan yihiin oo u samaysan yihiin. Arrintana marka musharaxiin fara badan baa socota, dabcan dadku waa la wada danayn karaa kursiga, laakiin marka aad kursi rabto waa inuu kursiga horta ka horeeyay shacabka, wadajirkiisa, ammaanka, xasiloonida waa inay ka horeyso. Horta qofkii xasiloonida iyo ammaanka ay Jubbaland shacabkeedu u haysto aan rabin inuu wax ugu daro, haddee marka qofkaas musharax maba noqon karaba. Waayahay, waxaan rabaa su-aasha inaan aad ka jawaabto qaabka guddiga doorashada ay wax u wadaan. Ma ku qanacsan tahay adoo musharax Cabdixiise? Marka aan guddiga doorashooyinka aan fiiriyo qaabka wuxu haysan, hadda sharciyadooda anigu dood kama keenayo, oo sharciyadii markaan dastuurka fiiriyo waa runta. Anigu waan kuu soo wadaa. Yacnihii qanaacaddu waxay ka iman doontaa laba nooc bay, laba dhinac bay leedahay. Hadda siday wax u wadaan ma ku qanacsan tahay, iyo waxa tomorrow ilaa dugu process-ka uu socdaa.
prosesska waxaa kalifay inaan anugu aan soo rajistar gareeyo oon isdiiwaan geliyo waxay ahayd inaan ku qanacsanahay waddada guddida ay ku timid marka koowaad taasaa kaliftay waayo anugu kama boodsani dastuurka iyo shuruucda jubbaland u yaalla kama boodsani waxaan rabaa ayaga dhexdooda inaan ku shaqeeyo haddaan madaxweyne noqdo sida aan marka u rabo in aniga markaan madaxweyne noqdo ay dadku iila shaqeeyaan bay tahay inaan sistamka iyo nidaamka u ilaaliyo taas marka waxay ka dhigan tahay yacnihi guddiga doorashooyinka waddaday ku yimaadeen waan ku qanacsanahay taasaana kaliftay inaan issharaxo oon isdiiwaan geliyo talabaad ee imanaysa marka waxay tahay mid ah qofka bini'aadamka dareen iyo walaacba ku dhalan kara markaad albaab rabto inaad ka baxdo taas marka qofka insaanka ay ku samaysan tahay marka waxaan guddiga doorashooyinka leeyahay yacni soo far hadda inta aan ka aragno guddi dhexdhexaada oo waajibaadkii loo egmaday qabanaya baan u aragnaa laakiin aniga cabdixiisaan baan u arka iyo in badan oo kale oo musharaxiinta ka mid oo ila fikra oo inta isdiiwaan gelisay ah waddadii martay waayo qofka hadduu mar isdiiwaan geliyo sharcigii iyo wuxuu u hoggaansan yahay xeerarkii gobolka u yaalay laakiin walaaca ah mar walba inay wax iman karaan waxaan kula talinaynaa da iyagu waxay hayaan mas-uuliyad ilaahayna kala xisaabtami doono inay dhexdhexaadka ay ku socdaan guddiga doorashada musharaxiinta ay diiwaan geliyeen oo adiguba aada qaybta ka tahay waxaa jirta warar sheegaya in ololahooda ay madaxtooyadu gadaal ka riixayso arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa wallaahi dee waa dacaayadaha uun maalin walba aynu maqlayna ee kismaaya la qabsaday etoobiyan baa qabsaday airbootkii dekadibaa la haystaa dagaal baa ka dhacay waxaan saxaafadda maalin walba orday oo kale weya sali raatoona lahayn waxa midda muhiimka waxaa weeye shaqsigu haddii uu rabo isagu inuu bulshada wax kusoo kordhiyo inuu bulshada wax u dhimo ma aha annagana midda naga go-an waxaa waaye aniga shaqsiyan ahaan midda iga go-an nin aniga yidhi rag iska reer bay soomaalidu tidhaahdaa aniga midda iga go-an waxaa weeye bulshadan reer jubbaland in wax loo ziiziyaadiyo in wax laga dhimo ma aha shaqsiga been abuurka ku kaca waa faldembiyeed shaqsiga waxaan jirin abuuro oo xasiloonidii iyo amniga ay dadku haystaan khalkhal geliya waa faldembiyeed taana dee waxay u taallaa laamaha amniga ani mid ii taalla ma aha midda aan anigu unka la ogahay waxaa waaye dadka hadda issharaxay shuruudaha buuxiyey unbaa la dhihi karaa musharax shahaadada qaatay dadkaa waa musharaxiin qiyaastii maybi waxaa laga yaabaa ilaa 10 sida maqaalaha igu ah anu ma wada aqaano maana la wada kulmin qaybaan kala kulmay way jirtaa dadkaasaa musharaxiinta rasmiga ah dadka kalena dee waa maaganayaal baad xilli aan maagana aniga naftigaygu ahaa way ahayd intaana israjistargaraynin maaganan ahaa qofku wuu damci karaa kursiga laakiin bulshada in lagu wareeriyo ma aha bulshada hadda dadka wax dooranaya maaha hil soomaalidu mayna gaarin doorashada loo wareejiyo shacabka oo qof walba one man one vote uu noqdo xilligaa lama gaarin marka bulshada intii la jahwareeriyay iyada la dhex dhigo fadqalalo waa khalad anay aragtideyda waaye musharaxiinta waxa wax dooran doona waxaa waaye xildhibaanada xildhibaanadaasaan ka kaamay garayn doona haddii allaah wada la ogolaado aniga iyo intay la midkaa jubbaland u doonaysa horumarka maamulka hadda jira waqtigiisu uu sii dhammaadayna waxaan leeyahay isaga naftirkiisa oon kula talin lahaa in uu dastuurkii iyo xeerarkii horey iyaga loogu doortay inay ilaaliyaan mudane waxaa jirtay in shuruudaha guddiga doorashada ay soo saareen ay ka mid ahayd in qofka musharaxa ah ay u saxiixdaan inta uuna musharax noqonin 10 xildhibaan dabcan xildhibaanadiina ma jiraan adiga ayaa kuu saxiixay ma xildhibaanadii hore mise kuwa cusub soo socda waa isfahan daraan u malaynaya dadku si khaldan bay u fahmeen ereyga isaga qodobku sidaa ma dhigayo guddiga doorashooyinka waan kala kulanay annagoo musharaxiina warqada sida loo dhigay baan ka hadlayaaba warqada sida loo dhigay sida ugu qoran tahay ee fahankeedu yahay waxaa waaye musharaxa raba marka aan anu musharax ahay cabdixiis ahaan waxaan u baahanayaa inaan xildhibaanada intaan hor istaaga aan u sharaxo siyaasadayda oan ka gabo isugu aan kuu soo wadaay in la gaari doono tala gaari doona bay wax laga hadlayaba 10 xildhibaan waxaan umarkaasaan anugu inaan musharaxnimadeyda inaan u sheego waxa aan qabanayo waxay ku xidhan tahay inaan 10 xildhibaan xildhibaanada la xuli doono inaan 10 xildhibaan ka helo cod ah laydhaho ninkaasu uu codjeedinta uu samayn karaa codjeedinta marka haddii aan waayo 10 xildhibaan codjeedintii ma heli doono
taas marka ay ku xiran tahay codsheedinta qofkan 10 xildhibaan heli karin oo codsheedin heli karin madaxweynuhu ma noqon karo waa macnaheedu ka dhigan tahay marka midda arinta aan anagu ku qanacnay waa taa waay ee 10 xildhibaan ma aha xildhibaanadii hore ma aha waa xildhibaanada la xuli doono yaay kaga xiran tahay inaad codsheediso oo xildhibaanada hore istaa waayahay marka hadii ay saad sheegaysa ay tahay soo ma noqonayso jaraanjar kale oo culayskeeda leh oo inaad ka gudubtaan ay tahay idinkuse sideed ugu qanacdeen qaabkaas waa laba horta nooc xildhibaanada aan hadda waxaan ka hadlayna hadda musharaxiinta aan ka hadlayna waa musharaxiinta isdiiwaan geliya sharciga ee shahaadada qaatay kuwa unba hadda muhiima musharaxiinta kale waqtigii uu ka dhammaaday de kuwaasoo iyaga hadda qancin iyo uma baahnaan u malaynaya nidaamka kuma ay jiraan systemka annaga shaqsi ahaan iyo aniga shaqsi ahaan cabdi ahaan way ila quman tahay because waxaa yeelay dadka xilka u wada ordayay in badan baa siyaasado kala duwan leh qaar baa laga yaabaa inay isku soo saarayaan ayna seriouska ahayn qaar baa laga yaabaa inaynan haynin sumcaddii shacabka iyo bulshada aanku laga yaabaa inay credibility-goodu inuu aada u hooseeyo waxay marka kale xadidaysaa in dadka seriouska ay ka tahay ay ka go'an tahay inay Jubbaland wax ka bedelaan hoggaankeeda qabtaan waxay dhiirigelin bay u tahay dadka kale ee aan maalayacniga isaga socdana reebid bay u tahay marka anigu kolley shaqsiyan waa fikran soo dhaweynayo keliyata waxaana soo dhaweyn doonin in doorashada dib loo dhigo iyo in uu yimaado wax musuqmaasuqa labadaasaan aanu soo dhaweynin laakiin tan kale waan soo dhaweynaya intee lee baad ka qabtaa in doorashada xilligeedu ku dhex karayso mid ballaaran mid weyn waxaanu ku iman doontaa uun haddii allah wada loo ogolaada aan ka hadli doonaa haddii ay sidii loogu talagalay u dhici weyd waayahay dabcan maamulka hadda jira xilliyeedkiisa waa dhammaaday waa gebageba dabcan maxaad isleedahay wuu soo qabtay maxaadse isleedahay waxba uu ka qaban waayo oo waxaa weye waqtigaa dhammaaday isagoon gaadhin xillig wax ka qaban lahaa adiguse maxaad bedeli doontaa horta marka koowaad soomaalidu waxay tidhahdaa gaalka dil gartiisana si dhaqanka hadda siyaasiyiinta soomaaliyeed ay caadaysteenna waxaa weeye had iyo jeer inay xagxagtaan qofkii ka horreeyey anigu waxaan jeexayaa siyaasad taa ka bedelan baan wataa oo ah qofka kaa horreeyey inaad ammaanto wixii uu wanaajiyey aad ka sheekayso ku ixtiraamto kulana dhaqanto ani shaqsi ahaan waxaa ii muuqataa maamulka hadda jira ay zero ka soo bilaabay waa maamulkii ugu horreeyey ee Jubbaland ay yeelato taa waan ku ixtiraamaynaa meel fiican bu soo gaarsiiyey amniga waxbay ka qabteen infrastructure-ka waxbaa laga qabtay laakiin wax la dhihi kara ma aha waa boqolkiiba boqol wey yacnii waa waddan burbursan oo 1% laga qabtay camal oo kale waay waxaan marka anigu socdaa oo aan anigi dhiirigelinaya waxaanu arkaa maamulku marka hadda bilmatelanba dadkiinan dhallinyara tihiin sportiga aad ba u daawataan baan u malaynayaa orodkan qori isu dhiibka la yidhaaha qofku markuu aad u soo orto uu daalaya qof kale qoriga u dhiibaya qofkan haddii la dhaho qoriga hala sii ordo waa laga badinayaa soomaa waxaa muhiimka marka waxaa weeye qofki wuu daalan yahay qof kale inuu qoriga u dhiibo waayo waxaan inagu ordayna waxaa waaye maamulku wuu soo shaqeeyey fine wuu ku mahadsan yahay welibana waan ku ixtiraamaynaa taalooyin baan ugu dhisi doonaa haddii allah wada la ogolaado oo aan ku maamuusayna waa la tashan doonaa haddii allah wada la ogolaado laakiin waxaan leeyahay intii aad qaban karteen waad qabateen orodkii waa daasheen orodka annaga dadkii jiilka cusbaa oo energy hayno oo fikra cusub hayno oo meesha aad wad keenteen meel kasii fiican gaadhsiin doona haddii allah wada la ogolaado taa weeye midaan aan u arko ma aha in lays xagxagto oo lays caayo ama lays dhaliilo dhaliishuna inay noqoto mar walba waayo dhaliil wax lagu dhisay mid wax lagu duminaya inayna noqonin musharaxiinta qaybtood waxa ay leeyihiin oo ay ka cabanayaan in loo diiday inay ololaystaan oo sida muuqata guryahooda keliya ayay ku kooban yihiin adigu ma qabtaa inay jirto arrintaas ah in laga hor istaagay in ay ololahooda si madax bannaan ay u sameeyaan maya ma aaminsanayn waxaanunu aaminsanayn laba arrimood horta qofku musharax wuxuu noqon karaa oo la dhihi karaa yanii musharax wuxuu yeelanayaa xuquuq xasanad buu yeelanayaa ilaalin buu ku yeelanayaa maamulka marka iyo laamaha amniga meesha jira wuxuu musharax marka qofku uu noqonayaa oo shuruudaha buuxinayaa marka uu maro procedure-kii guddiga doorashooyinku ay diyaariyeen ah qofku inuu is-register gareeyo CV-giisii iyo waxqabad iyo siyaasadda uu rabo inuu dalka ku dhaqo uu geeyo dhaqaalihii uu bixiyo laga rabay shahaadada uu qaato markaasuu xasanadaa yeelanayaa
inta ka horeysa qofka xasanad ma yeelanayo. Wixii intaa ka horreeyey musharaxiin afka waanu ka ahayn, maaganayaal baan ahayn. Saa marka horeba kuu sheegay qofku inuu maago inuu musharax noqdo oo xil u ordo, laakiin markii xagga sharciyada laga fiirinayo maanaan musharaxiin rasmi ah maanaan ahayn. Musharax rasmi wuxuu soo baxayaa qofku markuu shahaado qaato. Laakiin waa yahay marka kolleyda isdiiwaan gelisay waa proces aada martay oo ay sharci tahay in la maro, sida adigu waan hadalkaa ka fahmi karo. Laakiin in aad ololeysataan oo dadka aada fagaarayaasha kula hadashaan oo wixii idinka dhex guuxay aada usoo gudbisaan, soo way jirtaa laisma odhan karo. Waxaan ognahay in shirarka qaarkood la banaday oo musharaxiintu xataa qaarkood waraaqo loo keenay ah inay ay maamulka usoo gudbiyaan markay shirayaan. Taasi soo maaha caqabad iyo in tallaabooyinkoodii la horistaag lagu sameynayo. Inta aan kollay ogahay arrintaasi ma dhicin, laakiin waxa meesha yaalla waxaa waaye sidaan kuu horeyba kuugu sheegay, qofku marku uu sharci u noqdo musharax sharci ah markuu noqdo wuxuu xaq u yeelanayaa in securitygiisa la ilaaliyo, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu si official ah uu u kaambeyn gareeyo. Qofkii marka aan musharax rasmi ahayn haduu si kaambeyn gareeyo iyo haduu si kaambeyn gareyninba laamaha amniga ku xidhnaanaysa annaga mid noo taalla maaha. Kolley musharax ahaan anay shaqsiyan mid ii taalla maaha, welina ma maqal qof musharax rasmi ah oo xaq ah oo laga hor istaagay weli ima soo gaarin cabashadaasi. Way jirtaa, saan maqlay cabashooyin dad aan islaahay dee musharaxiin, anu ma dhihi karo dee musharaxiin. Waayo qofka incitement samaynaya oo bulshadii isku diraya laga yaabo inuu mas-uulba soo ahaa last 7 years 10 years mas-uul Jubbaland soo ahaa, aan bulshadii Jubbaland waxba dib u gelinin, personal interest u socdo oo dan khaasa leh. Kaasoo kale dee anugu ma arko cabashadiisa inay wax ka soo qaad badan leedahay. Bulshadiibuba dhib ku yahay, waa shilin xoolaha ku dhigtay oo kale. Yaan u arkaa qofka noocaas oo kale. Laakiin musharaxiinta aan anugu aqaano ama aan maqlay sharciga ah wax cabanaya weli ma arag.